maanta arbaca ayaa waxaa magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ka dhacday doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad oo deegaan doorashadoodu tahay maamulka jubbaland. doorashada ka dhacday magaalada kismaayo ayaa waxaa lagu doortay 3 kursi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya. kursiga ugu horeeya ee tirsigiisu yahay 126 ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kala ah xasan xuseen maxamed xasan eelay oo ah wasiirka gaadiidka maamulka goofur galbeed iyo cabdiraxmaan macalin xuseen. waxaana kursigaasi ku guuleystay wasiir xasan xuseen eelay isagoona helay codad gaaraya 74 cod halka musharaxii la tartamayay uu helay 12 cod waxaana la sheegay in 5 cod ka mid a ay halaabeen. kursiga labaad ee tirsigiisu yahay 127 ayaa isna waxaa u tartamay Dictor Axmed Aadan Axmed iyo Cabdiqaadir Cabdullaahi Xirsi. waxaana kursigaasi ku soo baxay Dictor Axmed Aadan Axmed oo helay codad gaaraya 84 cod halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiqaadir Cabdullaahi Xirsi uu helay 16 cod waxaana la sheegay 1 cod ka mid a inuu halaabay. kursiga saddexaad oo tirsigiisu yahay 118 ee doorashada ahna kuraasta maanta la doortay kursiga ugu dambeeyey ayaa waxaa cod gacantaag ah loogu codeeyey Yuusuf Maxamed Ismaaciil kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa ee Cumar Maxamed Cumar. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.